جامعه فرانس فانون او جامعه سند كان ايو قلن تبيين دقاتيرتي اوغو بدنا او 32 ارداي ايا مناسبه سغوتين او قبتي اردايداسي برتي علوم دكتورنمدا مناسبه لو قبتي اردايداسي وها كسو قيب غلاي مامولك جامعه او اوغو هريه غودوميه غوده جامعه دكتور حسين عبد الله بولحن خليبانو مسؤولين كسوتي حكومه باير كخيغينكا عاصمه هرجيسه مدن iyo marti sharaf kale waxaan madashaasi hadal ka jeediyay masuuliyiinta iyo marti sharafti madashaasi ka soo qayb gashay oo ay ku jiraan waalidiin ardayda imiga jaamacadda wax ka barata arday hore iyo maamulka sare ee jaamacaddu waxaan ka mid ah hadaladoodii hadaan kalmad kooban ka idhaahdo kulliyadda caafimaadka jaamacadda Frans Fanon ugu horeen waxa la aasaasay kulliyadda sanadii 2014 iyo caawa inuu joogno 2014 waxa ka qalin jabiyay oo ka aflaxay kulliyadda toddoba baaj ama toddoba difaacood oo wadarta guud ee dhakhaatiirta ka baxday ay noqonayso 29 dhakhtar oo maanta 29 dhakhtar oo maanta dadkoodii ummadooda u shaqeynaya kanana jooga gobollada kala duwan ee Soomaaliland iyo gobollada ay Soomaalidu ku dhaqan tahay ee gobolka Geeska Afrika horta jaamacad walba waxay leedahay waxay caan ku tahay waxa jaamacadana aad ku tahay waa caafimaadka wax kale aan kuma noqonay waxay adkaysay quality-ga laga rabay ardayga kaliya waxa la yeegaa in ardaygan eligible mooyin ardayda maanta jaamacadda ka qalin jabi ee dhakhaatiirtaas ka kowday yihiin iyo kuwa kalaba inaan scholarship u doono wadamada gudahooda iyo dibadooda waa awooday kuwada hanfaarno ardayda waxaan ku amaanayaa dadaalkaas soo galeen iyo adkaysiga ay soo sameeyeen anigoo og culayska ay leedahay barashada caafimaadku anigoo og duruufaha kala duwan wax ku soo barateen toddoba sano iyo halkan aqoon u baahan in si wanaagsan loo barto oo ah in la barto badbaadada bulshadeena iyo badqabka caafimaadka waxaan aaminsanahay inaad cilmigaad barateen iyo aqoontiidii maanta halkaad la fadhidaan dadkuna dadka ku xisaabtamayaad ka mid tihiin mar labaad waxaan ku faraxsanahay inuu ilaahay idin doortay inaad adeegayaal ummadeed noqotaan laakiin waa ammaano innaha ammaana ammaanadaasi hadda dhakhtarka ugu dambeeyay hadleeyay baa iga boobay waa samafal aad u samafalaysaan ummadda kacaawa waxaan leeyahay oo idin bogaadinaynaa dhakhaatiirta cusub ee maanta halka loogu xafladaynayo oo iyo waalidiintooda iyo jaamacadda hormuudkeeda iyo dhammaan ilaa iyo madaxweynaha jaamacadda oo idin bogaadinaynaa oo idin taariireynaa waana idin ducaynaynaa dhakhtar Bulxan wuxuu ahaa dhakhaatiirta ugu horreysay timaada ee isku dayda madaxa taariikhdii ma haysaane dhakhtarkan waa dhakhtarka keenay wuxuu ahaa wax loo yaqaano internet wax la yidhaahdo iyo telefoonadii ugu horreeyay mobilka lagu hadlayay ninka keenay waa wuxuu nagu boorin jiray markaa oran jiray wax la yiraahdo listen lane in bani samayn doonaa hadii ilaahay ka dhaho macnaheedu waxa weeyaan halkan kuwaday ee uu soo bilaabay ma aha uu jaamacadda wax ka soo bilaabay marka soo galayba inuu bilaabo hami ah inuu aqoonta iyo ta dhakhtarnimo iyo ta kalaba uu kor u qaado abtigay professor doctor Bulxan Xuseen Cabdillaahi Bulxan waxaan leeyahay abti ilaahay cimri caafimaad leh ha ku siiyo waajibkaad waddanka u gashay ee islaamkaad u gashay ee soomaali u gashayna meel joogaanba ilaahay ha kaa abaaliyo macalimiinta soo barbaariyey dhallinyartan iyo inta kalena waxaan leeyahay jazaakumullaa khayra jazaa jaamacadda Frans Fanon zero baan ka bilow ground zero saddex afar arday baa aan ku bilaaw weli maanaan dhammaynin hawshii laakiinse waxaan maanta taaganahay intii aan qabanayay ee maamulka hoos ugu jiro gool walba ka shaqee waxaan go'aansaday in institution of the star haddii uu doonayso inuu waaro inaad iska fadhido unoo joogto maaha maanta waxay soo gaadhay Frans Fanon University in aanu dhiig cusub tiim cusub oo maamulkii wadi kara karti leh
محام كورا دلال دلال بدل نوضة أفكار تود بلارن تاي experience نوله مامور شام عادين إن مانتا إن مدوي مكدوي تبع الكوري تشيو إن يجو وضعن ومامور كاهوسة experience بدل نوله دربنا أرضي دي أير كيان يم معلمين تبع إن محام كورا دي قاعد صبي إنرجيع ماشي يلا تدرسوا كأني أدرنا قفر حسابي. تدخل الحمرة تين يدخل الحمرة تين هو تدكينا. مركب واحد اللي يكبر هني هاي إن تدكينا الكهري سيسان مر والبا يشقى والطبعا سامو. ذلك إن المسكين إن تقوى حسان يدكينا المسكين بازا. تدكينا واحد كبر حتى تصير حسان أو مساكين أو رسم يفرض أي إنسان. مركب ذلك أنا أي إنه يجو ويمكير بحنا على كذا قبيالنا. gabagabadii munaasabadaasi waxa abaalmarinno iyo shahaadooyin lagu doonsiiyay dhakhaatiirtan qalin jabis sidoo kale waxa la abaalmariyay macallimiintii wax soo bartay dhakhaatiirtani internet awood badan sugan oo marnaba gooyin aan ku astay xidmooyin aad u baahneed soo fiberka guriyaha fiberka ganacsigood ka helaysa Soomaaliland oo dhan caasimada gobolada degmooyinka iyo magaalo kasta fiberka hawada siiban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba awood internet qiimo macquul ah kasto aad u baahan tahay soo gasho ugu kaale madadaalo badan xawaare sare isku haleen leh wasumada soo gasho